barnaamijakeena dhacdooyinka dunida sida hordhaca barnaamijka idiinkugu sheegaba meyd in la geeyo mid ka mid ah masaajido ku yaala duleedka muqdisho ayaa loo diiday in lagu dukado salaada janaasada haddaba waxaa loo sababeeyay inuu qofkaasi ruuxaasi geeriydo oo ahaa qof taarakusakalaad ah ama aanan salaada dukan jirin intii uu noolaa haddaba waxaan egi doonaa n waraysi la xiriira arrimahaasi iyo sidoo kale diintan islaamku waxa ay ka tiri qofka salaada ka taga iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo sidoo kale in lagu dukan karo qof markii horaba gooyay xariggii alleh haddaba en barnaamijkeena waxaa marti ugu ah oo aan arimahaasi mowduucaasi aan ka wareysanayaa ustaad cabdiweli oo kamida culamaa udiinka soomaaliyeed isla markaana arrimaha diinta aada uga faalloodo kana mid ah macalimiinta dugsi qur-aanada wax ka dhiga gobolka banaadir sidoo kalena ah falaqeeya arrimaha islaamka markuu ugu harreysay ustaad cabdiweli kusoo dhawow barnaamijkeena dhacdooyinka dunida bismila alxamdulilah uma salaatu wassalaamu calaa rasuulillah wa bacd waan dhow s aguuleed adigoo mahadsan todobaadkan waxaa dhacay dhacdo aada baraha bulshada ugu faaftay taasioo ahayd in mid kamida dadka ku nool muqdisho ruux ku geeriyooday la tilmaamay in loo diiday masjidka in salaada janaasada loola dukado taa oo la sheegay in loo saweebey in markii ehladiisa ay sheegeen in uu ahaa nin aan dukan jirin salaada haddaba haddii aan kasoo gudubno dhacdadaasi balse aan u nimaado dhinaca kale horta maxay diinteena islaamku xukun ahaan ay ka tiri taariku salaadka waad mahadsan tahay cabdاlcaziiز guleed alحamdu lilah waلsalaaةu waلsalaam عalى rasuuli اllah w عalى alihi wa صaxbihi amaa baعd salaadu waa tiirka islaamka waaye waana lafdhabarka islaamka iimaankuna waxaay kaga dhigmataa sida jirkeena markaa uu madaxa kaga dhigmo qofka madax la-aantii ma noolaan karo sidaa si sida lamiid ah iimaankana ma jiri karo iyo islaamnimadua ma jiri karaan salaada la-aanteedii haddii aan u imaado su-aashaadii qofkii ka taga salaada islaamka diintu maay ka qabtaa culimadu way kala qaadqaadaan ghad arintaan xukunkeedii qofkii uga taga salaada isagoo inkirsan waajib ahaanshiyaheeda qofkaas isagaa waawaa warkama taagno waa qof markaa kaafir ah ka baxay heendaabkii islaamka bitifaaqi alculamaa sida markaa culimadu ay isku waafaqsan yihiin qofkii uga taga salaada tahaawunan wa takaasula isago oo fududeysanaya iyo cajzi qofkii uga taga culimadu halka kan waaye meesha marka ay isu khilaafeen waxayna ku tageen jumhuurka in aan la gaaleysiineynin qofkan oo aan laga saareynin diinta islaamka qaarkoodna waxa ay leeyihiin waa qof markaa ka baxay diinta islaamka marka annagu waxaan raajixinaynaa wallahu aclam qofkii salaada kuliyan ka taga inuu yahay qof markaa xeendaabkii islaamka ka baxay linna qowlkii allahna zaanahasareeye ee wa aqiimu salaata ayuu si cad uga horyimaaday qofkaas isaga لكن قفك مرة تكنايو يو مرة سلادك تجا يو وعن راجحنا قولك أما أن أيدينا إن مركا أن لجالي سينين أو دين إسلامك أن لجا سهرين أيان مركا أيدينا ولو أرين خطرة وعظيمة أو كل حسوجي هاي قفك إساجا اه مركا وان اختيارك ابن إمام شافعي إن أنا ان لجالي كاسي صح. صح. مرك أدلات ك كا جمهور كأهل العلم جا كا قب قف كصلاة دا وقتها جا تساهل يفوز ليس يعز وقتها إلى في قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك صح. لمن يشاء يعني. إلى هاي قفك وحلوة ذا جيا ذنب جيس إن الله لا يغفر an yushraka bih wygfiru ma duna dalika liman yasha shirkiga wa kasoo haro ilaahay dadka uu u dhaafayaa laakiin shirkiga ilaahay ma cafinayo sida ayada ay ku cadahay ayna u deliishanayaan jamhuurka qaba in qofka taariku salaadka maratan tugada maratan tahawna uga taga inkirsanayn waajib ahaanshiyaha salaada marka waxayna ka qeyb noqonaysaa a leeyihiin waxyaaba ilaha u u dhaafi karo ilaahayna marka u cadaabi karo katagistiis salaada سيدوكال الوحيد اللي سدان حديث مركا إن إن محنقها يو إن عتاب بن مالك أيان فيلا ينوسو أروينا يو أو رسولك الله صلى الله عليه وسلم أولايها الله نزانا يسرى وكهرانتي من نارته قف كمركا قرصن رهايو لا إله إلا الله إن بذلك وجه الله الله درتي سنة كتاي مرشادتينك قف كقرصن haddii aan dhan kale aan kasii eegno bacdu اculamaء waxay leeyihiin qofka taariku salaad ka a qaadigiyaa lahorgeenayaa waliba shaaficiyada waaye qaadigiyaa la horgeenaya toobadkeena loo bandhigaya haddii uu toobad keeno waa kaasa haddii uu diido oo toobadkeenka uu diido xad ayaa lagu oofinaya oo markaas xadu ridda la dhaho oo zani lmxsinka qofka guurka soo maray ee markaas zinada ku dhacay oo kalente ayaa isagana loo dilaya lakiin kaas dhagaxaa lagu dilaa kanne maxaan ku dhahayo seefa qoorta looga jaraya xad laga oofiyay oo xad duridda ocusaadda muslimiinta xuduudda lagu ogana ay kamid tahay ayaa lagu fulinaya ayay leeyihiin wallahu aclam shalawaan gartay waa marka qofka uu nool yahay oo intuu adduunka uu joogo qofka markau dhinto oo taarku salad ahaay diintu islaamka maay ka qabtaa in lagu dukado salaada janaasada ilaahay naga koriyo musiiba waayay qof muslim ah in markaa taariku salaadnimo uo ku dhinto xanuunna waayay in markaa janaazadiisa iyo meydkiisa lagu murmo ma lagu tukanayaa mise ciyaadan bilah e, jawaabtaada haddii aan uu imaado oo maxaa laga yeelayaa kuley xukunkiisa wuxuu noqonayaa e, hadba sida aan kuu sheegay culimada halka ay e, ka kala taagan yihiin qowlka ah mxaan ku dhahaayo diintoo ka baxaya dadka qaba ee deliishanayo اlaحad اladi baynana w baynahm الصلاة mعnaha anaga iyo gaalasha iyo mxaan ku dhahayo munaafiqiinta waxa na kala saarayo noo dhexeeyo waa salaada fman tarakaha fqad kafra qofkii salaada ogi diida salaada tukadiida waa gaaloobay marka qofka xukunkaas hadii loo cogsado oh, waa qof markaa aan lagu tukanaynin aan yes. lagu aaseynin quburaha muslimiinta aan yes. qaadanaynin xukunkii mayd muslim uu lahaa bal ee halka kaalisaga duugayo si markaa maan ku dhahay urtiisa iyo loo asturo xukunkaasoo qaadanaya laakiin xukunkan kalen haddii aan siino o inta badan shaaiciyaduna ay qabaan shaaficiyaduna ay qabaan hadduu amiinsan yahay salaada jiritaankeeda laakiin taariu saaad yahay maratan tukaamaratanka tag laakiin aanan diidneyn salaadu inay waajib tahay marka ka xukunkiisa wuxuu noqonayaa hadii xadduridadii lagu fuliyo koorta laga jarana in la dhaxlo quburihii muslimiinta lagu aaso lakafaniyo lagu tukado see loogu tukanaa yadaa suaal kaleenaoogu uk kliya maaha caliga iyo sharciga slaamkawaay tilmaamayaan ما دام صلاة الجنازة دو أي تهاي شفاعة وروح مسلم كأه جنازة أي عمير ماتو الله سبحانه وتعالى وذن بلافا يو ذلك مسلمين تهاي جنازة أي سو عميرا يعني شفاعة أي أتو شفاعة وغادا يعني أي أدعينا يعني إله وذن بلاف إليه إله وذن بيجي سكرق سيد مركا مرضى عدان كات كغدق أو لو غدق أو إن وسغد أو نظيف أو نغطو مركي لنظيفيو دعاء يكسعوتو فنانين تا dadka cusaada ah dadka faasiqiinta ah dadka mxaan ku dhahaayo gabdhaha madaxa kaaqaabane adiga qof walibo oo nooc walibo oo macsiya ku jira janaazadiisa waa in hoos loo dhigaa heerkeeda qof culimo oho umadii sumcad ku dhex leh magac ku dhax leh waa inuuna tukisnin wa inuuna xaadirin

bعd اculamaء waxay leeyihiin markaan oo kalente salaadii oiska fududaysanayo taarikusalaadkiio badanayo xukunka adag in la ictimaado ayaa aad u fiican lnna jamaacadiio camiran masaajidi ayaad arkaysaa qof ganacsigiis isaga jiro qof maan ku dhaayo banoonigiis iska wato qof hawlihiis kaleet iska wato fadhi ku dirir ku jira marka fududaysiyaad jirto markaasoo kalente xukn adag in la cogsadaa fiican oo maxaan kudhaa taari kusaraadka oo xukunka adagee culimada qaarkii ay qabaan oo diinka baxnimo inay tahay in loo cogsado ayaa aada markaa bacdulculamaa xiliyada qaarkood ay u aydayaan alhaaugu dambeyntii markaad fiiriso hadda baraaruga bulshadeyna ka muuqata tusaale culumadii diiday dhacdadii ugu dambeysay oo dhacday dhowaan waxay sheegeen in ehelkii waday ama qaraabadiisa ay u sheegeen culimada masaajigka joogtay nnqofkaasi uu ahaa qof taarku salaad ah oo aan dukanin sidaasna ay keentay in masjidkii laga bixiyo meydkiisa oo culmadu ay diidaan in lagu so um, dukado marka sidee u aragtaad ahaan markaad fiiriso bulshada soomaaliyeed xiliga inay ku baraarugeen muhiimadda ay leedahay qofka iyo salaada iyo xiriirka alle o qof ka dhexee waa <laughs> jirt in sk duugo qofkdoon la weydiinqofkan taaaad ahaan jiray ma dukan jiray ooan taariikhdiisa iyo background kisdaba an la fiirin jirin horta waddanka aan joogno waa waddan islaam ah waaye qofka dhintane kulley muslimiintaas ayuu ka qeyb yahay sida markaa culimadu ay tilmaameen maydkane maxaan ku dhahayo in la qodqodo ma fiicno oo waxa waaye waxay xanuunjinaysaa qofka nool ayay xanuunjinaysaa oo qaraabada laah diinta islaamkuna saasay tilmaamaysaa in qaraabadii laa tasubu lamwaat minaha mowtada cayinaha oo waxa ka sheeginaha fainnahm qad afdow ilaa maa qadamuu iyagu waxa ay horumarsadeen ay leeyihiin oo camal ah laakiin xoogaa wax laga daba tuuraayo waxay dhibaysaa aqrabadii ay muslimiinta ah ayay xanuunjinaysaa waxaan filayaa abasufyaan mau ahay miyaa ma aqaano mise cutba binu abi jahl ma xasuusto qof kamid ah gaalasha oo aabihiina markaa oo ahay mushrik ahay oo aada muslimiinta u dhibi jiray ayaa soo islaamay marku soo islaamay nebiga wuxuu dhahay marka hebil ayaa idiin imaanayo xumaanta aabbihiisan haku dha haku agsheeginaha micnaha qofkaas muslimka ah ayaa qalbigiisa la ilaalinoya oo aabihiisoo mushrik ahay oo muslimiinta dhibay oo diinta islaamka maaan dhahay godob ka galay waxaa layidhi wax xumaan ah yaan laga sheegan iyado oo la ilaalinayo qalbiga walaalkan muslimka la ilaalinayo marka qofka dhintay waa dhintay qofka walaalka muslimka ahe noole la dhashaday in qalbigiisa la ilaaliyo ayaa aada i aada an u ictimaadayaaniga wixay xukun iyo fawaa'id ku jirto guudee cusaadana laga wacyigelin karo waana qaadashan ay noqon karto in laga qaato an aragtideeda taas u a waa tahay adaa maadsantahay daawadayaal nkaasina wuxuu ahaa ustaad cabdiweli oo ilo falanqeynayey dhacdooyinka la xiriira qofka marka tariku salaalka iyo diin islaamka waxyaaba a ka qabto qofka aan salaada dukanin iyo sidoo kale xukunka narrimahaasi la xiriira ee hoos imaanaya si wanaagsan ayaan filaya in daawadayaasha tfsnksms uga shaafiyey dhacdooyinkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha diin islaamku a ka tiri arimaaudooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhammays xawaaro sareeya qiimo jaban ku shubo oo keliya oo hel nlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanen muddo bila ugu shubo i dahabkaaga ood namberkadig waa shirkad lahuboo adeegyada ay bixinayso